اslaaم علaيكm ورaxmaة اللaهi وbrakatu kulanti haboon akhyaare mel kasto o aad joogtaan oo naga daawaneysaan tv-ga قaranka jibuti kusoo dhawaada برامج كعيارها برامج كعيارها أو وقت ينوكله أو جبرتين إن هذا كلبات هذو برامج كعوا وحن يدا دهين دونه أنا جو محمد حسن هراب هذو برامج كعوا وح يجلق قيب جري ورياشة قيبتها محمد محمود سعيد أيها كم ده برا ورياشة برامج قيب ده ناصر عمر أيها كم ده برامج كعوا hadaba qodobada caawa barnaamijka aan kusoo qaadanano waxaa kamid a xulka qaran ee baaskiilada ayaa iyagu ambabaxay magaaladasi madagaskar oo iyagu ka qeybgalaya tuurka loo yaqaano tuurk m xulka qaran ee jibuuti kubada cagta ayaa ka qaybgalaya ciyaarahaskafada bariga iyo bartamaha arica sidoo kale waxaa iyaguna kamida qodobada barnaamijka caaw aan kusoo qaadanno jamaahiirta kooxda chelsi ayaa farxad umuujiyey كدي مركي لجا قادة عنا قبتين تلقا هاي دين عسوق كل إيبسي جا عيار تيدا قادة كوجود دم بيع عاو برا مش كان كوسو قادن دونه حكم دا زلطان إبراهيم في شدي جا وأودا شيد الكاسي السويدا وهذا الكل الجدي حدي جا أودا شيد برتقيس كا كريستيانو رونالدو كلا كا قادة بضاس يقادة بكلا يعاو برا مش كا كوسو قادة دونه bal marka u horreysey barnaamijka qodobka u horeeya uun aan soo qabta eh xulka qaran ee dhinaca baaskiilada ayaa u amabaxay magaaladaasi ama aan yidhahda dalkaasi ee madagaskar si ay uga qayb galaan tuurka loo yaqaano tuurka madagaskar waxaana warbixin noo haya wariye e maxamed <muchayana> maxamuud saciid xulka qaran ciidamada ilaalada jamhuuriga ee dhinaca baaskiilada ee dalkeenan jamhuuriyada jabuuti ayaa iyaga u ambabaxay xagga iyo dalka madagaskar <muchos> iyago oo matalaya xulka qaran ee dalkeenan jamhuuriyada jabuuti taasoo kaga soo qayb qaadanayaan tuurka loo yaqaano tuurde madagaskar oo iyagu wadamada frankofoniga dhammaantood ay ka qayb qaataan tartankaasi dhinaca baaskilada dhalinyarada reer jabuuti ayaa iyaga kuwa ugu firfircoon ee ugu wanaagsan ee dhinaca baaskiilada ay ka tirsan yihiin ciidamada ilaalada jamhuuriga taasoo iyaguo siisay fursadda siisay inay ka qayb qaataan tartankaasi ama loolanka dhinaca baaskiilada ee ka dhacaya dalkaasi mada gaskar haddaba dhalinta reer jabuuti ayaa iyagu aha kuwo aada ugu wanaagsan dhinaca baaskiilada waa kan mas-uulka gaarka cabdo oo isaguo ka warramaya dhallintaasi halka ay tagayaan ragga keliya ee maanta la odran karo jabuuti bay matalayaan -e ayaa -e, baxaya sidaa daraaddeed هل كانه وحالة رير جيبوتي كيف كاسي وابحى ما أنتو بحياه وحنا رجينا إن دينا وسود عايشين يكنا أنو إنه اللوبين مديله جمهورية محمد جامع الدوالي السرجون سبورتي جمهوردة جيبوتي قيبوين قيبوين كقاطة ولبا إلى

iyo federaoka limiga iyakan waa lehewaan salaamaya dadkaoo dhan waa dad wax gacan geysta olaasidaadaraadee waalea wa loo wada ordayo loo wada yaacayo waaee jautiaw ahaa cabdoged oo kamida ga qaybta sbortiga ee ciidamada ilaalada madaxtooyada hadaba qodobka labaad ee bnaamijka caawa aankusoo aada wnolka aanee kubada cagta أعضاء بسنيور كايا كقبل قلايا عيارها سيكا فاضة بريقة برتبها أفريقيا وكسرنا يا ذلك سي أوغندا وربحين أيام يجا هنا يورت للسعود ونكسي. ضع أكثر أي جمهورية أيام مدوين كان دم ب وحاي كسرعة در در أذو تاسو هرمودا كتر هاي حرير كجمهورية جبوتي كوبا أكثر waxaana hubaashii tilmaamu ah guulaha ay gaadheen muddooyinkii u dambeeyey xulka qaran ee kubada cagta ee jamhuuriyada jabuuti wakhtigan xulka qaran ee kubada cagta ee jabuuti ayaa waxay ka qayb qaadanayaan tartanka ka soconaya dalkaasi uganda ee magaalada kambala ee tartanka dalalka ku bahoobay ururka sii kaafaha ee kubadda cagta ee dalalka degmada geeska afrika haddaba ciyaartii ugu horaysay xulka qaran ee kubadda cagta ee jamhuuriyadda jabuuti ayaa waxay barbarac iber iyo eber ay la galeen xulka qaran ee jamhuuriyadda federaalk soomaaliya waxaana ciyaartaasi ay noqotay mid xulka qaran ee kubadda cagta ee jamhuuriyadda jabuuti ay soo bandhigaan ciyaar isku dheeli tiran oo weerar fara badan aan samayn حول كقرانة إيكو بادعكتي الجمهورية دجبوتي أياح اللي حاضر كان تقابل جوليا مات وأحوكر يبين يرتقي الدعاء لمحمود علابة أو حقه رأي بارتمه أو قدليلي حول كقرانة إيكو بادعكتي الجمهورية دجبوتي. sababta loo reebay ducaale tobabaraha xulka qarane kubadda cagtae jabuuti waxa uu ku asteeyey in ciyaartooye ducaale maxamuud ceelaabe kaarka casaanka u qaatay laba kulan oo isku xigtay oo uu ciyaaray kooxdiisa asaas caleesubex telecom xilligii koobkii suberleaga biyaasir waxaana saas uu sheegay tobabare zulia met in ducaale uu ka baxay xulka qaran ee kubadda cagta jabuuti haddii kaarka casaanka uu ku qaatay kooxdiisa balse su'aal waxa ay tahay ciyaartooyigu marka uu kooxda u dheelaya kaarka casaanka uu qaato ma uu ka bixi karaa xulka qaran ee uu matalayo hadaba eh, kadib markaan soo daawanay eh, ciyaarihiisi ekafaad ay ka qayb galeen xulka qaran hadaba caawa waxaan isdultaagi doonaa eh, sababaha keenay in xulka eh, qaran ee kubadda cagta laga reebo eh, ducaale maxamuud ceelaabe qodobkaasi ayaa caawa eh, dhinac kaste aan ka faaldlayn doonaa dhinac kastana aan ka egi doonaa hadaba tobabare julian meyd muxuu ku macneeyey

جوليان ميت وحكم عليه إن أكرر بي عيارتوي قاسيد دعالي قرال وصور ديك بوجي سا إن فيسبوك أو كل ياي وحوكشة جي إن عيارتوي قدعالي ووأكرر بي صوب الله حديدا إن أكرك عسانك أو قاطي صدع عياراتنا لو جنا إن عيارين كوحديسة هذا بس صدق عيارات أيه الصواب تيبو يري in aa angua qaraa aat in ka reebo iyaoyiasmaney n duaale uga reebay in araad ku jiro ciyaartooyigaas adaba waaakale ogaani doonaa bal ciyaartooyigaasi e, sababta looga reebay in ay tahay sabab sax iyo in yaa in dhaawac kaa maan ya akin aragtidi tbabaraha julia ma oosagoo a nika koaad xuka ara aamaa in dhaawakumaqan yahay iyo in uu uh, maarkaysa uu uh ku maqan yahay amba looga reebay ba ganaax dhinaca edisciplinka loo yaqaano markaasi l lakin anaga waxaan dultaagi doonaa bal bal tobabare juliاn ma ma ku saxsan yahay in uu isagu uga reebo ciyaartooygaasi sababo la xidhiidha dhinaca ganaaxa amba maarkaysa amba la xidhiidha dhaawaca hadaba waxaan yiman doona wariyaasha iyag gala sugan studioga dhinaca midigta ayaan ka bilaabi doonaa maxamedo tababare julian md wuxuu ka reebay ducaali o wnog reebkiisara waaga reebi mar wseegayinreebay anaoolaaanaama labaad wksheegay inuu ciyaartooygaasi cawiran yahy aragti ahaan adiga sabebaa u arki karta aragti ahaan maxamedow hadii aan ka hadalo waxaan filayaa hadalka

ee daawata ciyaaraha horyaalka qaran maaha inta maqasho oo keliya championaga iyo xulka qaran e oo looga sheekeeya maaha waa inta daawata horyaalka ee la socoto shambionaga ee la socoto xulka qaran ducaale waxaya way garanaysaa horta halka ayadaga dig ulia met waxaan filayaa in uu ku daba dhuumanayo n arinkan la xidhiida kaarka ruushka ee labada cesho qaatay iyo weliba dhaawac uu ku dabadhuumanayo laakiin ay qadiyaddu sidaas inay ka fog tahay ayaan fillayaa waxaan u uh, malaynayaa ducaale iyo julia met in ay ciyaar ahaan ays fahmi waayeen laakiin aragtideeda ani waxaa ka haboon julia met intau kusoo qorayo baraha bulshada uu kusoo qorayo oo uu soo dhigayo waxa waxaauu ciyaartooyi uga hadhay waxaa kaga haboon in uu yidhaahdo ciyaartooyigaasi ciyaar ahaan qaab ahaan ayaan isku fahmi weyney sidaa darteed ayaanan uga tegay inay uga habooneyd in ayaan filayaa in maxamed ad ayad umasanta waa kuu soo laami doona nasir adiga su-aashaa su-aal lamida ayaan ku weydiinayaa julian miad sidaasu ku macneeyey adu fikradaasi ma la qabtaa maxamed o worta waa kaaga mahadnaqaya waa maanta mawduuc aan aan ka hadlaynana waa mawduuc aada u xasaasiya oo dadweyne fara badan oo reer jibuuti ay sugayaan balse intaan mowduucaiy su-aasha aan si gaar ugudagelin halkan waxaa orta ka hambalyeenanaa ee xulka qaranee kubada cagti jibuuti oo koobka ka qeyb qaadanaya aa dalka ugandha kusugan kambalana jooga oo hadda ciyaaro ka qeyb qaadanaya waxaana aan doonayaa in dadweynaha aan la wadaago klassmogii iyo qiimeyntii udambeysay ee fifa soo saartay ee bishan hadda aan ku jirno bishii ku horeysay dhamaadkeygii waxaanimanay boqol afar iyo sieeasadex bilood ka hor waxaan joognay boqol afariyohagaaanmarka kubada cagta jibuuti waxay ku socotaa korokac wanaagsan bay ku socotaa taasi waa taa oo ah in la hambalyeeyo haddaba soomaalidu waxay ku mahmaadaa faraska usha waxaa loogu dhiftaa waa in uu badiyo xulkeenna qaran kubada cagta jabuuti mawduuca ducaale hadaan qaadanay oo aan ka doodayno oo taageer tababarayaala aynala wadaagayaan fikirkooga waxay tahay in xulkeena qaran kubada cagta jabuuti oradka uu dheereeyo halka maanta uujoogainu ka gudbo talaab wanaagsan gaaotaas halkaasga imanarintaduaalsoldulwakuqmsad qodobosooqia horesa ka saxaafad ahaan anagu maxaan ka qabnaa talabaad waxaan ku qiibeyn tbabarhu g-aisaguleeyaqadan karo t sadexaad ciyaartooyguna maxaa uu leeyahay awood sadexdaas baan ka hadlanaa yadtjutibadacagt a tahay midyagautaalotasyusyso ybagarwadenw o tbbara iman tbbreulia med isagoo awoodda ley maa taha awoodiisu iyo saqada loo igmay waxay tahay inuu soo xulo ciyaartooyga ugu wanaagsan kubada cagtaee jibuuti kadibna uudiyaariyo si xulka qaran ee wadankan ay u matalaan hawshaasi waa hawsha loo egmay waa kontraga uula galay xiriirka jabuuti ee kubadda cagta oo isagu ah contra sanad ah iyo sidoo kale renuvelable oo la joojin karo ama la buuxin karo oo la beerin karayo taasi waa taa hadaba tobabare juulia meed hawshiisii waa sida arinta ducaali maxaa uu ku macneeyey dadweynuhu way isweydiinayaan tobabarhu awood ma uu leeyahay ciyaartooyi inuu ka reebo xulka qaran ee kubadda cagta jabuuti walow ciyaartooygaasi uu yahay meesigii jabuuti u yahay ma uu ka reebi karaa waa ha ka reebi karaa awoodda u leeyahay skale siaas ducaale waa uka reebi karaa laakiin ducaale siyaabaha uga reebay go-aanada u qaatay waxauu ku macneeyey ma ay tahay mid sahlan oo fudud oo dadweynaha reer jabuuti qancin karta taageerayaasha kubada caqancin karta macalimiinta jabuuti ee kubadda cagta qancin karta haa mise maya midna waa haa midna waa maya waayo ducaale waxauu sheegaya tobabaro marka ugu horeysa waxau yidhi ganaaxyo ayaan uga fadiisiiyey xulka qaran ee kubada cagta jabuutii kaarar casaan oo ku qaatay kooxdiisa aduunka kubada cagta waan daawanaa halka maanta dunidu lamaraya waan ognahay lama arag xeer dhigaya iyo qwaaniin dhigaysa ciyaartooyga mark koxdiisa kuqaata kaarcasan inuuka hai karo xlka ara wadlaroaas ajingaatabrumdaao dkiisad a tayo sidoo kale nsha sgkuaqn adii a tahay ahlwasaalisaga htiyar tbbr lagma horiman arowaa el bu uaaw dhawacayahab udhaagoormsoo gaa gormuu ara kooxda gobolka dkhil bula ciyaaray duaale koobkii marsdla ciyaaray koobkii sub abya mal gbagbad mar rkla yaarduaale kaakaankaat hadn wa baxay duaale maa kubaxay maaa eendualeark an ato taasi wa tu duaale gaaa halaagimawaa ima duaaeyaima lkin wa doonaya si koobaitabtoduaaleisag <simit> waxaa haysta dhib weyn baa soo food saartay brsienk xoogaa soo food saaray ducaale kaarka casaanka wuxuu qaabtay koobka suberlig abyaasir markii uu bilaamay ciyaarihii u horreysay buu qaatay kaar xun o cas buu qaatay ganaax baa lagu soo rogay saddex ciyaarooda kadib tobabarahu ciyaartii xolka qarne kubadda cagti jabuuti ay la ciyaareen xulka jasiiradda moriis <muchas> ayuu ka reebay liiska ducaale isago xidiga kubadda cagti jabuutiya waxauu isku arkay markii laga reebay xolka qar kaar casaan darteed looga reebay in soo saartay mas-uuliyad kala fuushay resoo kala fuuray taas baa keentay markiu ganaxi ka soo laamay in caladi haddana kaar casaan u qaato waxay keenaysaa ma psycolojimo ducaale inuu noqday mid go-aanka tababarahu isagu saameyn ku yeeshay halkaaskae saxaafadu maxay ka qabtaa arindhow baan iman doonaa lakiin malaqabtaa aduma la qabtaa in ducaale sababaha looga reeba ay tahay mid dadweynaha lagu qancin karo ducaale sababta loo reebay waxay tahay mid middi laba afle ducaale tababarhu reebi kalan waa kow ducaale tababarhu ma reebi karan waa laba labada dhinac ba waxaan doonayaa inaan kaala wadagoh e waxaan usoo laami doonaa haddaba haddai rooqdeen labada rayi ee labada wariye ee iyago sidooga a fadhi iola fadhiya ay iyagu ka dhiibteen araagtidooda ku wajahan ee sababta looga reebay in ayna ku qancin karayn

goormaad ka tegi kartaa nin iyaatooyi ooooo dada inta badana isu waafaan yihiin inuu iyartooyga kooaad ee jabuti yahay ulka agoomadkatgikataa adaa sheegy m ya y a agga sluubta ta labaad waxaa dhici karta inuu ciyaartu aaminsan yahay macalinku oo ciyaar ansela tahay dhowrkii maashan daawaday ciyaar kubadu degdeg u socoto ee xagga hore degdeg loo geenayo oo kubadii ina qofkiisa cagtiisana ku hado amba cagtiisa ina ku raagto ciyaartooygu uu jecel a macalinkauu jecliyn cyaartooyga kubadda aada u hayo oo markaaba kow laba ku ciyaaro baas la bixin oo deg deg loo ciyaarayo

دعالي أم بعيرتي سوم حي هذي مركان دونيو واحد دونيو يمعجي بسو لكن وحبي محي هذي إنان هاجيو إنان واحد إنان عيرتي سجفان هاجيو عن قرو عن صار واحد جامد كي معان عيرتي قال ما يرهون والحين هاي إن حن ينفع عم بيكون جرتها مركان معان كيو طالع إنه حماها إنه هاجيستو ودي لشة كستو ويراها واحد ما كاتونيا

aandaban soo noqdo waxay kusiinaysaa macainea hab soo diyaaamadyacy yirn sa lagu ogaado laakiin habkaagu mar kuu soconayn baa jira ciyaarta dhexdeeda oo inaad habkala soo baxdi cyaarta u baahan waxaad la cyaas qolo imaa dibu joogto ka wara oomar barim adagyihiin

isagoo la tuuri karin oo laga reebi karin marka asaaaamisan yahay asluubtan imia uu sheegta iyuu agg hore diadig maia hore luubtiadaabtu dhigay ciyaartii dibu iska riia maaininka ciyaatiisamaeeginbaakailmacalin gaboobe dhinac kasta ayuu ka taabsaday haday noqoto dhinacii anshaxa disiplinka garoonka iyo haday noqoto mate tabobarahan abciyaareedkiisa mmma u suurtogali kartaa in uu ducaale iska haysan karo intaba u many lakiin بل ما هذان إجنو ايه حد كوباد الدنيا دكوا كلا إيجاي حد جا مثلاً فرانسيسكا سديدي سجاشكي زيدان أي حد كوبادوها إمي جاكيتو بريبوها

wuxuu aaminsanaa uuna ka maarsami karen zidan mar gudambeyntii la weydiiyey wuxuu yidhi zidan haddaa markaa ka tegi lahaa fransa transuit kuma guuleysteen markaasi xidiga mar baad u baahan tahay inaadan aana ka maarsami karin laakiin meel ku gaad ciyaartooyi kale ku hel kadibna ka tegi lakiin adoona ciyaartooyi ku helin kama tegi kareys haddaba kuma joogsan halkaa une waxaan soo qaadanay loo tababaro iyagu lasoo noolaa ciyaartooyigaasi ducaale waa maxamed maran oo kumagac dheer nija tababaraha kooxda kubada cagta e marsda iyo sidoo kale اlyas saciid oo isaguna u ah tababare ila hadana u ah tababare iygna mxay ka yidhaahdeen ducaale kareebiskiisa xulka qarn kbda at jar waaa lyidhada maamed mern asn tbobaraha klxda marsda caalamiga e orka ahay wa in la garto orta duaali cidu yahaya شخصية هان ونو آد بنقرن دعالي عدي هاي دعالي ونصوت عيارني مكان ها عيار تيجا نمان تنا وحن مرنا وحن نقضي توبري مكان دعالي ما هاقفا قف أنشحم أنشحمي لقى ما هاقفا قف وقف هذه آد في عن وعيار تسوي ونكسنتي دعالي عدي هاي ودعالي وعيار مانتا ما تكح ذا أوفي عن الأورن كوفري

ciyaartooy kasta siduuu ciyaarana garanaya oo looga sheekeyn karin gabobe der horta isaguu ka hadla wuuui waa ciyaartooyi maanta uu u baahan yahay xulka qaran ducaale waa u baahanyaha ayusdoon u bb waxauu soo jeediy dhinac kastaka taabtaydual dali waa duaal leya t taabtay taas cidna da kama saarno ducaale waxaad moodaa no in uu yahay ciyaartooyi jecel kubadu inay markasta isaga

tababarayaashan kale hadaanu imaado ee a ninja iyo iyo ilyas ninja waan garanaynaa ciyaartooyi ayuu soo ahaa kabtanka xulka qaran buu soo ahaa ninja asaas uuusoo ciyaar ducaale way soo wada ciyaareen tababarana u usoo noqday weliba ducaale gabobe uu noo soo sheegay oo dhinaca anshaxa markii laga hadlayey gabobe anshaxa wuxuu soo sheegay anshaxii kubadeed ama ciyaartii kubadeed ee qaab ciyaareed ayuusoohgaronka dheiis ayuu ka hadlaayey

hore xulka qaran xoog baan uga hadli jirnay wau mandoonaa saxaafada iyo qaabka ciyaaraha ay uga hadasho waanuiman doonaa naasir adig isla su-aashaan maxaa kaaa baxay tababarayaasha kolkaad qiimeysay aragtidoodana aad soo daawatay waa arun tababarayaasha waa si fiican bau hadleen laakiin mid baan doonay inaa raacdo raaciyo arinti sidan iyo tababarhi hore faransiiska imskwaxaad jirtay a u asagalkii ee horyaalka dalka isbanlaligaha beb guardiola ayaa gacanta looga dhiibay koxda barcelona ato bay isku dhaceen oo beb guardiola ato waxa weydiistay ato inuu kooxda iskaga togo eto wa uu diday hehiiskiibuu doonay inuu dhammaystirto khilaaf xoogaa dhacay ato waxau go'aansaday beb guardiola wax go-aana oo uu leeyahay in uuna u jeesan uu dheg jalaq uuna u siin haddii tobabar uu soo xulo ciyaarta ku daro inuu ciyaaro haddii tobabaruu ciyaartauu ka reebo in khadka bonqa u fadhiyo oo hawshiisa uu guto ayuu ku talagalay taasi maxay keentay in ciyaartooyey samiel eto beb guardiola horyaalkii dhannaa lab kun sagaal laba kun sieesi u dhannaa oo dhan isaga iyo tobabariis wax kelmada aynay isasiin taasi waxa markhaati ninki doonaya ha dhegeysto intervigi eto uu siiyey insport u siiyey euu kaga waramayo udhexeeyey e tobbarbegaasbadmeesagaadhamar qatbr begardot marki hadala uudoonay t inka io waaudhibtay dhiu maraye iyo ayaa tuurida waxa ugu jawabay intu hadalka tobobar beeb kuusoo dhibay anagoo ataakoomaan ahay beeb atakoob ma ahayne bartamau ka ciyaariy adiga waxa ku sheego ayu gu jaway markaasi khilaafku mar kasta wa ay dhacdaa tobabaraha iyo ciyaartooygu la soo mangali karaan laakiin maslaxaddu maxaa ay tahay su-aashu waa taa danta xolka qaran maxaa ay tahay baa la raacaa danta kooxdu maxaa ay tahay danta kooxdu ciyaartooyga haddaad u bahantayd meel kugaad waa sidii gwardal sameeyyo kii w kaga taqaliso intayuusiiybilaash bukusiiyey braamijsooqata lacgn fasaay marka hadaba tababaryaash iman taa hadaan ka imaado waa araar ay ahayd dr waka hadlay commissondsilin xriirka jabuuti kubada cagta waxu leeyahay commiss il gudiga anaxgudigaanax waau fadiistaa waau kulmaa uu shaqeeyaa waana gudi hawlkaro oo hambaliyan kulenahay lakiin tbabarhu magudiga anshaxa ayuu ka yahay xiriirka jabuuti kubada cagta waa su-aal lais weydiiyo hadana dhinac kale kaeg tobabaruhu ma gudiga fulinta ayuu kayahy xrirka jabuutia kubada cagta taasi halaga jawaabo xirirka jabuutigkubada cagta taasaa u banaan in ay isdultaagaan marka uuleeyahay ciyaartooygan anshixiisaan ku reebay kaararcasaan ku reebay horta waa inuu egaa wargudiga anshaxu hawshiisa ha qabsdo haloo daayo tababaru ha baneeyo markaas nidaamka wadashaqeynta wada socodkaudheeysa tobabar rrka jbuuti kubada cagta ha noqoto mid muuqata eegooba waka hadlamdn gb waka hadlay stiil t j farshaxanka kubada cagtu ay leedahay kooxda xulka qaranee kubada cagta jabuuti farshaxan u gaara oo tikitaaka a tusaale ahaan amba qaab difaaco waar rogaan celin ha noqoto amba qaab la yaqaano oo sawirguud kooxdumaay leedahay haa misamaya taabuu gaobe isaguna si gaara isku dultaag waayo waa macalin la yaqaano niija iyo sidoo kale tobabare eliyasna waxa ay sigaara arinta ducaalee ka hadleen awood mau leeya tobobarahu haa waa uleyy ka reebi karaa laakiin xagee sideeba u mari karaa ma go-aanu isagu dhabarkarjibin uu qaadan karaa isa go-aano kaloo siyaasadaysan oo diblomaasiyada ayuu qaadan karaa arrimahaas bay ka hadlaynok waan isku soo laami doonaa weli fara kama qodna hadaba haddaba ciyartooyiganee maanta aan ka hadlayno iyo khilaafkan soo kala dhexgalay ducaale iyo tababare juliaan mayd ee looga reebay inuu ka hadho xulka qarane jabuuti haddaba waxaan niga soo diyaarinay ducaale maxamuud ceelaabe xog ku saabsan oo isaga ka warramaysaa ee la socod wanaagsan استاجو وكبا دعاء محمود علابة وعيارته دائر أو عيارك أساس على سبيعتلكم وحنوري ووسعيارك هري كبدا عقتي بوركي جيبوتي بس هلاجان وحكم سوقيك هذا أساس على سبيعتلكم أو صفتة دعاء محمود علابة حولك قرنك هذا عقتي جيبوتي وحكم سربيك لما يكون شنيو تبانكي <applause> ويحيدم بيسي وحنو عيارك كلام فر بدل حولك قرنك هذا عقتي جيبوتي دعاء حلو aqaran ee kubadda cagta jabuuti uu matelay ayaa waxay ahayd ciyaartii gambiya dalkeenna uu la ciyaaray ee koobka adduunka layskugu reereebayey saddex iyo tobankii bishii tobanaad ee aan soo dhaafnay iyo sagaalkii bishii tobanaad e aan soo dhaafnay oo ahayd ciyaarta lugta labaad labadaasi kulan xidig ducaali maxamuud ceelaabe waxauu soo bandhigay ciyaar aad u wanaagsan sidoo kale ciyaartooye ducaali xulka qaran ee kubadda cagta ee jamhuuriyadda jabuuti waxa uu dheelay ciyaartii xulka qaran uu la ciyaaray dalka iswatini bishii sebtembar lugta hore iyo lugta labaadba taasoo ku aaddanayd israelaabka koobka adduunka ee kubadda cagta ee laba kun laba iyoabaatan oo qori tuurkiisa hadda la sugayo xulka qaranna ay soo baxeen sidoo kale ciyaartooye xideg ducaali xulka qaran ee kubada cagtiga jamhuuriyada jabuuti waxa u u ciyaaray labadii kulan ee dalkeena ula ciyaaray dalka etoobiya bishii uud oo ahaa koobkii shaanka lugta hore iyo lugta labaadba xulka qaran ee kubada cagtaee jabuuti sidoo kale ciyaartooye ducaali waxa uu u dheelay ciyaartii xulka qaran ee kubada cagtaee jabuuti ula ciyaaray xulka dalka s sudan sanadkii kii bishii saddexaad taasu ahayd koobka shaanka isre reebkiisa walow xulka qaran ee kubadda cagta ee jamhuuriyadda jabuuti uu ka mid yahay xidigaha ugu wanaagsan kubadda cagta ee dalka ducaale maxamuudu ceelaabe xilli xaadirkan tobabare zuulia met waa uu ka saaray liiska xulka qaran ee kubadda cagtaee jamhuuriyadda jabuuti haddaba xidig ducaali waxauu yahay mid dadweynaha reer jabuuti si wanaagsan u kasbay ee taageero fara badan iyadoo oo sidoo kale ducaali kooxda u dheele ee kubadda cagta asaas calsb telecom uu ciyaaray kulmo fara badan oo caalamiya oo ah tartanka dalalka jaamacadda carabta iyo tartanka dalalka qaaradda afrika ee kuubda kuubka waxaana kuwaas oo dhan ay keenayaan ducaale in khibrad fara badan uu uleeyahay ciyaaraha caalamka haddii ay noqoto xagga xulka qaran iyo sidoo kale xagga kooxdiisa asaasa cale sabiic telecom ee uu dheelo waxaana ducaale uu ka mid yahay ciyaartooyada rugcadaaga ee dalkeena ay ka muuqato bisayl xagga kubadda cagta iyo ciyaar wanaag kooban oo iyadu ah mid dadweynuhu ay si wanaagsan u soo dhoweeyaan intaas oo dhan ducaale uu kasbay ayaa waxa ay noqotay inuu ku guulaysan waayo xiligan inuu qanciyo tobabare julia met sidii ugu soo dari lahaa xulka qaran ee kubaadda cagta ee jabuuti hadaba hadaan soo daawanay xogtii ka waramaysay e ciyaartooyga ducaale bal maxaa hadana dhinaca disabiliinka uu tababarahu u yidhi waan uga reebay sababaha la xidhiidha anshax xumada ducaale ma qof anshaxxumbaa kalku goroon ku jiro misemaya

Eh, marka eh, kubada gul, si, o goolka lagu laagay isga latrkiisa kuma laago markaasi dhaliilaha anagoo soo ororineyna iyo wanaaga uu sameeyey julian maid oo maanta eh, ay noqotaba xulka qaran meelaha lo loogu daawasho badan yahay ama inta badan a dato hadaba golaha radiah iyo teleishinka e jibuuti gaar ahaan bada sboortiga doorkeey ayay ka ciyaartaa faafinta iyo wacyigelinta sboortiga iyo weliba kubada cagta jbuuti s-aasha adaan kugu oreysa mahadsanid maxamed xasan aadbaad umaadsan tahay horta dowrkan ka ciyaarno hadii aan nahay bahdii saxaafada ee dhinaca ciyaaraha welibaee dalkeea hadi aa nahay maamedo waxaa nagu waajiba wax kasta oo jira oo ku salaysan ciyaaraha dalka inaan ummada reer jabuuti aan lawadaagno oo aan la socodsiino waa mid nagu waajiba tani aa maanta kaga hadlenana de xulka qaran watiga dhaliimatana waa inaan ka hadalno watigu wanaajiraa wa inaan kahadalno waxaaan mar maaha oo laba mawaaan kahadala ulka qaran wanaagiisa iyo sidii wa loogu qaban laaa xulka qaran wax badan ayaan kagasoo hadalnay laakiin tani aan maanta kukulanay sadexee aa kulaa ia gorfen waa mid ku salaysan ciyartooyigan ciyatooyigan bara bulsaaaya oog logadla tababarayaa ayaa oog logaadlay waajiba kutaayaaafad i ka amusnaao waamaya wey wa inlaga hado benim waaogla g aafad raaadasa waamid aad madajisa tababar u qa dkas isagoo mrr weli oo markas kubaddhaliy laakiin waa meesha taalo weyaan i me ma yahay nin xulka qaran ee jabuuti isagu soo aasaasay oo r ama kasoo bilaabay sagu soo koriy my waa mid u yimiday ciyaartooyada jabuuti iyago oo sidaa ayuu halka ugu yimiday laakiin wix ka badla ayuu ka bedlay mia m am waa u yimi xulkan wa xul sii jiray goor ayaa lakala diray ciyaartooydi unbaana jooga

kategna ma aha bulshada ree jabuuti waa in ogsoonaato inuu julia med iyagoo jira ciyaartooyadan ay tababaryaal soo ciyaarseen oo koox ay ka soo baxeen inuu u yimiday maxamedo wa inay gartaan nairo golaha fugalagarka iyo ertideedu kaalintee ayay ku leedahay gaar ahaan isboortiga iyo kubadda cagtaa jqnina waajibkiisa qaranio ma gudan waayo kamala tago

aa arsen enker oo kale tobabare barbaariya soo saareah iyaalka edwid etrbuaemi ka soo qaadan u soo shaqeyn ciyaartooygo li toan jirasoqadaya kooxda kwaad bu keenaya kasqka shaqaysnaya waau soo saaraya tababarhaas <muchas> waa dhada formateer tababarena waxaa la dhadaa tababare laga sugayo natiijo in si degdega uu keeno waa tabtan maanta morinio loogu dhibay kooxda tottenham loogu dhibay waxaa loogu dhibay bocetino waajibkii u awugsameey odkooxdii u dhisay hadda natiija la sugaya mrnntiij laga suga totteam hadaba tbabrhen xulka qaran e kubadacagt jbuutiume taaswa reer galbeed i imano isagumayahay tbbare xulka qaran loogu talagalay ntii inuu ka keeno wr logu talglaukqrnkubadgtbtitroyink loogabad ogy osgootnoosua weli in aanu kadigago adabajaam-ulintwaakeennin horta la dhimo tirdsidaiyagunoo sheegeen eeah looga badiyay xulkeenna qaran in lasoo dhibo war weli yaan xulkeenna qaran ee kubadda cagti jabuuti iyo tobobare julia meytey been loo sheegin oo aan been isku sheegin war xulkeenna qaran ee kubadda cagta jabuuti meel fiican oo wanaagsan hadda wuu soo socdaa laakiin natiijo ma keenin kuub ma keenin bilad ma keenin meellama uu soo malka wanaagsan oo hadday noqoto africa iyo adduunka iyo carab weli kama muuqan waan soconna laakiin socodkaa aan soconno waxa weeyaan geedka uu baxayaa geedka baxaya in la tirteeriyo oo la kaalkaaliyo dhaliishuna ha la ogaado waxay tahay waa ta toosisa waata hagaajisa waa ta saxda ninnayuu diidin dhaliisha xulkai qarni kubadda cagta jabuuti uu wanaagsan yahay waa u socdaa maalka fiican buu ku taagan yahay tobabaraa wata labaadiyada tobabaraha la aaminsan yahay lakiin tobabarahu haddii dhaliil uu leeyahay dhaliisha waa la sheegayahadaba haddaba golaha raadiyaha telefishinka qarne jabuuti tan iyo markii laaasaasayba هذه نقطة إسبار هي هذه نقطة بكو بدا عكتا انتبه كالي مهيمة أيك قاتان غيبتا ورباهينتا دين عيسبار كده مركي جوليان موتي تأبرا النمدا لودي بحلك قرر يارتو هو رئيس عيار وحول عيار سوماليا عيار صاحب تنمو إثيوبيا كحكي عليه لكتوري لبعض الله هيد هذا نكده كي كوب كأفريقيا كوب كعالم كإسرائيل كي سواتيني عياري عليه يرتور انتبه. ما شقراته اي دتكو اي كلا سعادين ما شقراته اي جوليان ميت لغارك ما شقراته اي دتكو اي كو اوغادين انتو برا جوليان او مضحكا نقضي حلو كقراني جيبوتي وحياهاي قلها راديا هي تلفينشكا. intaa iska soo dhaafa golaha raadia telishinku wuxuu la wadaagi jiray tooska tabinta a wuu la wadaagi jiray in dadka ay ka daawadaan qurbo mekajoogaan b busaa in sitoosciyaar dajiree taasna waa mid aan ugu mahadnaqeyno agaasimka guud ee golaa radiyaa iyo tels jbti b hadaan usoo laabano n tababar julianmed hadaba xiika kubada cagta jabuuti mas-uuliyad intee laeg baa ka saaran in ay wadashaqeynta ayla leeyihiin goلهa رادي iyo تلفيshنka iنt iن l g aya loga بaهy ina kore قاdا wayo حlكa قرن جبوتي لgma برn sوciاl ميديا meelaha ugu muhiimsan ee laga bartay waxaa kamidah e golaha radia ee televishin ka qalan jabuti cidna inayna moogaanin ina golahan ay yihiin suursiga koobaad ee laga qaato isboortiga iyo kubadda cagtaba hadaba qodobada caalamiga ayan usoo laamayna kooxda chelsea ayaa laga qaaday ganaaxi dhinaca ibsiga suuqa kale ibsiga ee ciyaartooyada maxaase ay farxad gelisay iyese farxad gelisay ganaaxaasi maxkamada heshiisyada arimaha kubadda cagta ee cas ayaa shaaca ka qaaday go'aankii kama dambeynta ahaa ay ka qaaday ganaacii kooxda chelsea ka saarnaa suuqa kale iibsiga xagaaga iyo suuqa e, furmaaya bisha jonvie ee loogu talagalay

islamarkaana ka qacmaha ay ka xidhnaan doonaan go'aankan ayaa la filayaa in, in si weyn u farxad gelin doono taageerayaasha kooxda ee dooneysa in kooxdoodu wajiyaal cusub keensato bisha jonviye si ay ugu yaraan kaalmaha afarta ee miiska kala sareynta ciyaaraha horyaalka premier leaga ay kasoo galaan labadii ciyaartooyihii ugu dambeysa ay la seexdaan kooxda chelsea ayaa kalahaa ristan plg ay kala soo wareegtay kooxda porusia dormud jonvie la ku iyo s toni balse isla sanadkaasi ayay kala soo wareegeen mateo kovezovic heshiis amaha kooxda real madrid ee labada ciyaartooy ayaa ugu dambeysay inay la saeexdaan kooxda chelse nala soo wareegto sanadkala ku yo هذا واحد دي جاكوبات وضن كاسي السويد زلطان إبراهيم فيش أي إيريا كل كتوري حد دي جاكوبات دل كاسي بتقيس كا أهنا عيارتو قاعدة يوفنتوس وما حي إيريا داسي وكيدي زلطان إبراهيم فيش كريستيانو رونالدو حركة قرن السويد زلطان إبراهيم فيش أو عن كأسيد أو دانا إنه جه الله cid kasta oo wax laga weydiiyo ayaa ereye kulul u jeediyey xidiga kooxda e, uventus cristiano ronaldo zalatan ibrahimovic oo suurtogal ay tahay inuu kusoo laamo horyaalka seriada ayaa kala duwan uu kusoo qaatay ayaa waxaa laga wax wach weydiiyey haddii uu ronaldoha dhabta ah uu kula midoobo doono talyaaniga ayaa waxa uu sheegay in uu ereyo aanan jeclaysan karin ku yidi ciyaartooyiga kooxda kubada cagta ee uvntus ayaa tilmaamay in ronaaldihii dhabta aha uu ahaa gooldhalyihii u dhashay dalkaasi brazil ee louis nazario delima ronaldo isagoo aanan christian ronaldo u arkin mid isagu sheegay inuu tartan ahaan u tag kooxda seriaada ka ciyaarta waxa uu ibraahim ovicu mar kale u yasisay sababta uu christian ronaldo ku doortay kooxda yuventus uuna sheegay in ay kooxdan markeegii todobaad ay ku guulaysato koobka seri ada waa haddii ay doonayso inuu tartan cusub ay helo ronaaldaha dhabtii wuxuu ahaa weerayaankii hore u dhashay dalkaasi brazil ee louiz nazario dalima laakiin ibrahimovic ayaa khristian ronaldo mar kale ku tuuray sababta uu juventus u ku doortay haddii uu tartan cusub doonayo ayaa waxa uu yidhi waxaa isagu uu u saxiixi lahaa kooxda seriada ku guuleysatay toddoba jeer oo xidhiidh ah taasna uma baahnayn inuu christian ronaldo uukusoo biiro kooxda yuventus ibrahimovich ayaa christian ronaldo tusaale ku siiyey ayaa waxa uu sheegay haddii uu doonayo tartan cusub ayaa waxa uu yidhi haddii uu xaqiiqdii doonayo inuu tartan cusub galo waxaa waajib ku ahayd in juventus uu ku soo biiro markii seri bida ay ciyaaraysay haddii u ibrahimovitg uu ku soo laabto kooxdiisii hore ee c milan ayaa waxay noqoni doontaa kulamada ay ciyaarayaan kooxda uventus iyo kooxda ac milan mid aad u adag

la ciyaari doona xulka qaran ee dalkaasi burundi jimcahana wuxuu la ciyaari doonaa xulka qaran ee dalkaasi eritria wuxuuna soo gabagabeyn doonaa ciyaaraha kulamadaasi shan iyo tobanka bisha oo ku beegan maalinta axad ah uu la ciyaari doono xulka qaran ee dalkaasi uganda waxaana laga rabaa gruubkaasi waa shan kooxood shantaa xul waxaa laga rabaa laba kooxood inay kasoo baxaan

ومد رير جبوتي أي جوجان با متلية كودي جوجا كودل ماشي دونا به جوجاني وحل متلية وحن لاي هاي ونرجين يا حل كقرن إلى يا كردوكي هروس عدا نتيجة هل كلاس هو كل ما أيان لاي هاي شو ده كلا أركتي ده يا هاني إن ودعاء لي إن ديب دم بي لا أقارن إيه كيساس ودعاء لحل كقرن لوجس عليو وأركتي ده كصحفي هانا ناصرو تغير استاذ قرن ma rabo e in laga badiyo waxaan ku rajoweynahay ciyaaraad ka dhawaajsi xuka qarn kbadacata jabuuti a ciyaarayan sida eritria uganda iyo brundi hodhay waa dalal aad u adagwaadalala degmada geeska africa markaad ugandha iyo burundi sheegta waliba koobka arikaka qayb qaateen eritrian abau wanaagsantahay ciyaarbaamarkaas xulkeea qan ubdacata jabuuti ha kala hortagaan geesinimo wadankana guusha ay usoo hooyaan taasaan si aad u aaminsanahay aan ku daba joognaa oan ku taageersannahay dadweynaha reer jabuuti bahda saxaafadda ee soomaalidu waxay tradaan ee gamco wada jir ayay wax ku gooyaan maanta ducaale waa ciyaartooygii loo baahnaa xulkai qaran ee kubadda cagta jabuutina malkada maanta uu marayo waa malko aada u wanaagsan wuxuu ku jiraa waqti kala guurujir meel aagb xulku fuulaya ciyaarahan marka laga soo baxo jonvi waxaa la sameyna qorituurkii koobka adduunka laba kuno alaaan israaba baa la geli doonaa ciyartooyadeenu waan ognahay eliyas toobar waxau sheegay war ciyaartooyada waddankeenuhu haysto ee wanaagsan soddon ciyaartooye oo wanaagsan ayaaban leenahay ma lihin ciyaartooye san boqoo lix boqoloo ciyartooye oo profesonaal dibada nooga imanaya warsamdbadnog mbeljiga nooga imaada awood kale oon leenahay ma jiro itaalkeennu halkaan joogni waan arkaynaa laakiin wadajir haddii lagu shaqeeyo kalsooni an hadii lagu shaqeeyo waxay keenaysaa kubadda cagta jabuuti maanta halkay taagantahay meel ka sareysa inay gaadho saaas darteed ducaale

saxaafada xidhiirka kubada cagta wasaarada dhalinta iyo ciyaaraha qarankuba hadafkeena koobaad waxaa weeyaan sidau u wanagsanaan lahaayeen xulkeena qaranee jabuuti tababare haday noqoto iyo staafkiisaba waxay ahayd waa mid hadafka anagu aan lenahay iyagna ay leeyihiin waayo inaan wanaagsanaado xulkeena qaran uu meel gaadho ayaa ah haday noqoto dheliisha la sheego iyo hadii wanaagga la sheegaba waxaa weyaan waa sid u wanaagsanaan lahaaun xulka qaranee jabuuti وحن رجينا قولوا هرل إنه يك جدا يا راسي كفاضة أيك قيب جليان وحنو ما نقد نقيا أنت نكب حين برامجك صاحب كي صاحب ايه بياشي بعض برامجك يا راه وري ايه محمد محمود سعيد يصدق ايه كلا وري ناصر عمر صدق كلا وحنو ما نقيا فرسما قانين تيجون نقول سوكان تين تيدا أو يجون يسوع قرسي ناي سو الرضا ايه انت ايه كأنت دب كل مدونه برامجك مين ده مين ده تضابط كسوس عبارة نقول دافنا